مجتمعي قميسي من ساد كسارو ومركع عدي من ودبا دولكي بيراه بدنايو موسكي بمبيل مدى لغو من استي مركع عدي مركع عدي من ودبا مقالدي دلحيسكي ومسنوين كي لغو حاي مركع عدي مركع عدي من ودبا dadku murqa maaliyo halaal miirad miiradka haayo marka cadeeyay ma nabadba muddo dheer mismaan arag reer marka cadeeyay ma nabadba waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamada amir soom oo soo celiyay sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed وحنا من سنعين عدنا عبسين كرتاء انا اجرن عدنا انا كبغن عد ان كبغينا مجرتو انت ايما جوا ويلا غير وقاسينا وشرفتو من الكرامة والكاستا انت ايما جوا عيدا مدى حوكة تلك الصومالية وقاسين تا هدي قفئة من سنتهاي ان مدعنا العبسين كرو وقت يا سوار الصور دافي هذا ويا خوارج كبق ما ان انت هذه ديك نوجوتان شعب كنا انا فرحت كل عوينينا magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato magaalada dalxiiska adduunyada dhan ay dadku isaga yimaadaan magaaladan waxaa loogu talagalay magaaladii ganacsiga oo afrika iyo aasiya wax looga dhoofiyo magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato astaanta taariikhda ummadda soomaaliyeed maanta waxaan idinkugu yimid inaan idiin sheego inaan diyaar nahay inaan intaas idinkala shaqayno inaan dib u soo nooleyno sababtu waxay tahay rajada iyo sharafta maanta aan ku noolnahay waxaa dhaliyay idinka iyo ciidankiina oo iskaashaday iskana difaacay cadowga iska xoreeyey yidhina waxaan soo celinaynaa sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno reer marko iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waa astaanta cusub ee qarannimada ummadda soomaaliyeed waa idin garab taagannahay waa idin mahad celinaynaa waa idinkaga mahad celinaynaa dib u heshiisiinta wada noolaashaha xasiloonida aqbalaadda in la aqbalo in laga gudbo dhaqankii hore loo gudbo dhaqan cusub reer marka hormuudka ah marko waa ku mahadsantihiin waxaan rabnaa dhammaan degmooyinka gobolka shabeellada hoose in cadowga laga xoray dhammaan degmooyinka gobolka baay iyo bakool inay xor ahaadaan waxaan rabnaa reer koonfur galbeed inay noqdaan hormuudka dowladnimada iyo isku duubnida dhallinyarada soomaaliyeed waa inaan shaqo u abuurnaa waa inaan dibudhiska magaalada idinkala shaqaynaa waxaa layga codsaday inaan halkan ka sheego in dhallinyaradii banooniga halkaas igu tusaysay inay ciyaarto in dowladda federaalku ay kala shaqayn doonto laga bilaabo maalinta berri ah in garoonkiina ciyaaraha laydin dhiso inta kalena waxaan idinkala shaqayn doonaa baahiyada ay soo gudbiyaan maamulkiina markaan idin leeyahay waa dhammaatay waqtigii la cabsan jiray waqtigii la shakin jiray waqtigii cadow aan tabar lahayn oo ummadda soomaaliyeed been u sheegi jiray waqtigaas waa la soo dhaafay mana aqbalayno taariikhdaas xor
dhammaan dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marka waxaan leenahay, haddii reer marko ay iska xoreeyaan cadowgii, inta kalena maxaad isaga xoreyn weyseen? Sababta aan isaga xoreyn weyseen waxaan leeyahay, waa inaad jawaab u heshaan halayskii reer markoodu ahaa sac madow caanihiisa wixii cadeeyey ciwaaro leh maaho. cibaaradaas jawaabu hela cadowgana iska xoreeya. Waa mahadsantiin reer marko, waa idinu jecelahay, waa idinla taaganahay, waa idin garab taaganahay, waa mahadsantiin.